wasaaradda arrimaha dastuurka maamulka koonfur galbeed ayaa magaalada baydhabo ku qabtay shir looga hadlayay arrimaha dastuurka soomaaliya iyo daadejinta. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada baydhabo nooga soo diray wariyahayaga xasan kulmiye afrax. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya isla markaana ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, culimaadiinka ayaa looga hadliyay sidii ay uga doodi lahaayeen qodobka shanaad iyo kan lixaad ee dastuurka qabya qoraalka soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha xuduudaha iyo awood qaybsiga. Shirkan oo socon doono muddo 3 maalin ah ayaa waxaa furay wasiirka dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed Aadan Xasan Maxamed, iyadoona nuqulo ka mid ah qodobada inay ka doodaan bulshadii loo soo bandhigay, loo qeybiyey su'aalo iyo aragtiyo kala duwan. Cutubyada 5 iyo 6 dastuurka ayaa dadweynaha shirka ka soo qayb galay isku dhaafsanayay, iyadoona wasiirka ka jawaabayay su'aalaha dadka soo jeediyeen. Haddaba maxay tahay sababta 2 cutub bulshada loogu soo bandhigay? Waxaana ka jawaabaya wasiirka dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed Aadan Xasan Maxamed oo Budland TV u waramay. Muhiimadan aan ku biyeyn ma haytahayn ani fahmaan reer koonfur galbeed xuquuqda suuriya leeyin waajibaadka lagu kufado iyo inay haatana heerarka dowladeed oo ku jira Soomaaliya iyo fahma federaalka iyo isteedidii marka awoodayo shan leeyin awoodo meel la isla leeyin inay fahmaan hadhowna madiyo dib u eegista Lankooy oo degmooyinka iyo la seedo doona inay faham bilheeran iyo ku qaban aragtideena ku dhiibado karo marka intaas muhiimadana ay ku horta inay isku qofka faham madis faham ku baadi aragtida dhiibado karo marka in hadhowna aragti ku dhiibana ka koonfur galbeed aha in meel la raayo si aan aragtidana ku qabno iyo raayiguna ku qabno inuuna dhiibado karno hadhowna meel la raayo si aan aragti madaysana koonfur galbeed la tii inuuna dhiibana taas muhiimadda taa. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ayaa Budland TV uga waramay waxa uga baxay utubyada socon doona muddada 3 maalin ah. Barnaamij muhiim ah wasaaradda dastuurka waa ugu mahadcelinaynaa dadkana baahi badan ay u qabaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah in saxaafadda iyo aqoonyahannada iyo bulshadaba ay faafiyaan dastuurka, fikirada ku dhiibtaan. Waxaa xusid mudan in dastuurku weli qabiye yahay, wax lagu dari karo, wax laga dhimi karo. Hadday fursadana seegtana ay adkaan doonto in wax maxay ahayd laga bedelo. Marka waxaan leenahay dadka aqoonyahannada dhalinyarada ah inay hadda dhug badan iyo fiiris badan iyo fikir badan iyo aqli badan iyo kadayasho iyo fiiris badan geliyaan si hadhow ay u soo baxaan wax ay ku wada qanci karaan iyaga iyo ilmahooda iyo ilmahooda si dhalaanba lagu maamuli karo. Anaalero magaaga Ahmed Maxaa Cabdi oo ku mid ahaa ku qabgalayaal barnaamijku dhukuga hadalahay dastuurka lamada qodobka 5aad iyo qodobka 6aad washa laga golayaasha federaalka Soomaaliya iyo baasanaanta awoodaha xuduudaha maamul goboleedada ee degmooyinka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana fikradda ku dhiibada barnaamijku waliba barnaamij aad iyo aad faa'iideyn kale oo dhalinyaradan iyo walbadan kugu fahmi karaan sidii iyo ku qayb qaadan lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya kan xisaabtama lahaayeen xuduudaha seetuna leena walana lahaayeen ku fikir ahaan kugu dhiibada lahaaya. Sidan hadda aragay dad badan fikradaha ku dhiibadaan fikrada aad iyo aad ku dhiibadaan walbadan ku faa'iideyn walbadan ogaanayna fahmi. Xasan Kulmiye Afrax, Budland TV, Baydhabo.